بسم الله الرحمن الرحيم وعقبيس كوبية تمنكا بشا جولاي سنتك لباكن لباتنية أفر أو كوبية شانت بشا محرم سنتك كن أفر بقول افر لح تاريق تاريخ كوسو دا كسو نواد مركلة إيا برامجكي وردك أو آن إذي كوكسو قد بنينو كي يقول دنبيا إيا عالمكا ساعده لصو نافيه الى إيا حلقا كنعي بدا برامجكا آن إذي كوهينا وها وحا maxay tahay xogta cajiibkaah ee yaabka leh balse lagu tilmaamay inay xaqiiqda ka turjumayso ee uu soo bandhigay qoraaga reer israa'iil oo si buuxda uu u sheegayo in yaxyan siwaar uu ku guulaystay dagaalka ghaza isla markaasna inta goori goor tahay israa'iil ay tahay in ay akbasho heshiiska xabad joojinta xitaa haddii dacarta uu ka qaraari yahay warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta wararka kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gaza ayaynu idiin haynaa iyadoo dagaalka maanta uu galay maalintii laba boqol iyo toddobaatan iyo sagaalaad xoogaga iska cabitae falastiiniyiinta oo goordhowato gantaal roobka uga dhigay magaalooyin ku yaalla koonfurta israa'iil waxaa ka mid ah sadriyod casqalaan iyo weliba iyo magaaladalierado ashdod wararkii ugu dambeeyey ee duqaymahan ayaan idiin haynaa iyadoo qalabka digninta ka bxey laga maqlayo deegaano dhowrah oo ku yaala koonfurta israiil milatariga israeil ayaa sidoo kale lagu sao waramaya in ay ka baxeen xaafada shujaaciya oo ku dhowaad afar toddobaad ay ka socdeen dagaalo faraha looga gubtay halkaasi waxaa lagu arkay waxyaaba cajiiba meydad <mimitad> ayaa daadsan waddooyinka oo halkaasi laga soo saaraya sidoo kale gaadiidkii dagaalka ciidanka israa'iil ee ay gubeen xugageyska cabitee falastiiniyiinta ayaysan qaadan israa'iilo halkaasi uga tageen falastiiniyiinta ayaana so warar ku gelaya dabaabaadkii dagaalka iyo gaadiidka kale ee laga gubaya ciidanka israa'iil xaaladda shijaaciya ayaynu war idinkaga haynaa baaritaan kasoo baxay israaiil ayaa waxaa lagu sheegay in bahdil iyo dayac uu dhacay todobadii oktoobar waa duulaankii duufaanta alakqsa ee ay qaadeen xoogaga iskacaabita ee falastiiniyiinta taliska dhexe ciidanka maraykanka ee ka howlgalaya badda cas ayaa sheegaya in ay ka hortageen weerar xuutiyiintu ay soo qaadeen ruushkana waxaa digniin oo ka soo saaray tilaabo maraykanku gantaalada riddada dheer uu ku rakibayo waddanka jarmalka dhammaan qodobadan iyo kuwa kale iyo wixii warah ee soo dhaca inta aynu hawada ku jirno qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomoni transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rio mani transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah ehelkaaga iyo asaxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riamani transfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xidriir telefoonnada sharsadda ku qoran soo dhowaada markale dacwadayaal si aad noola socoto una hesho wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusubtahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka azawaa maalintii abaooyoiyoaaaaad ee colaada israa'iil ay wado inkastoo ay soo baxayaan warar iyo didilo leh oo ku aadan in qodobada qaar layskaga soo dhawaaday wadahadalada ka socda magaalada dooxa ee dalka kadar hadana jahwareer culus ayaa ka taagan mareazahalkaasi oo militariga israiil ay kasii wadaan dagaaaiyouynaaibitaaladaku yaala maraza ayaa la heegaa in daawooyina iyo weliba sahayda dhanka shidaalka gabaabsi ay tahay iyadoo laga cabsi qabo in cisbitaaladu ay shaqada joojiyan taasina ay ugu wacan tahay dhibatda isralgodoominta eeau hyso suuriyadaaz inta aanan idii soo gudbin wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya ee ku aadan gantaalo xoogogayska caabita falastiiniyiintu goordhweyta ay ku garaaceen magaalooyin ku yaala koonfurta israeil aynu egno kaza xaaladu sida ay tahay militeriga israa'eil ayaa lagu soo waranayaa saakay hiirtay waaberi in ay ka gurteen qaybo ka mid ah xaafada shujaaciya oo afartii maalmoodee lasoo dhaafay dagaalo xoogan ay ka socdeen dagaaladaasi oo gacmaha laiskula tega kasaaro badan ciidanka israailukasoo gaaray ayaa muqaalada kasoo baxaya shujaaciyawaxaa ka muuqda burbur baahsan iyadoo guri kastana uu muuqdo inwaylay soo gaarta ama gebi ahaanba la burburiyey aynu daawana muqaalkan koobanubanjaacia sida akaaaduga jeedaan uqaaada waay mujinaan burburka ku dhacay xafada sujaaciya iyadoo e la heega dadka falastiniinta in isla saakeyba dib a uga e soo al laabteen alkan iyagoo tunka ku sita wiiialaaba daadiusoo laablaswaa ugu wacan dadka falastiiniyiinta adkaysigooda جابت إسرائيل ساكا ايه كبحدي أي سلك ساكي بيمت لكن وريكة سالتلفزيش كالجزيرة أو تواصل كالسيوفة والرماية أي واحد وشيعيها إن حتى ودونك الأمريكي السبب ترى أي تاي بربك جابت على شيء شيء عرفت لكن لا يبكروا أي تاي عندك إسرائيل جديد كل جوجبي وكم دي قارعة أي كنا عارفان ملترية إسرائيل اللي ايه يراهدو شبيلك أما نمر

geerida iyo dhaawaca falastiiniinta ayaa lagu soo waramayaa in ay korortay wasaaradda caafimaadka ee falastiiniinta war ay soo saartay waxay ku sheegtay militariga israaiil asaac lasoo dhaafay inay geysteen laba xasuuq waa lagu dilay ontn qof o aalba udhawae wasaarad waay sheegaysaa in geerida falastiiniinta imika ay gaartay sidoo kale iminka wararka soo baxaya waxaa ka mid ah in ciidanka israilduqym ay ka geysteen dhowr xaafadood ku yaala mareka aza waxaana ka mid ah wadada alsika ee ku taal bariga xeada qaxotiga ee jabariya waawqooyiga mareazasidoo kale waaleyasadx qof oo laba caruur a u jirt ayaalagu dilay duqayn isra ka geyta goordhaweto xaafada sacuudiga oo ku taa dhanka galbeed ee rafa akininti ayna barnaamijkan soo gelin war soo dhacay ayaa waxauu sheegayaa in xogiga iskacabita falastiiniintu gantaal ay ku garaaceen dhowr deegan ku yaakoonfurta isral deegandas marlaga tago magalooyin waaeyn idegandaku taadsamarka alasocdhlooyind ahdadejioomar ore dak falatinnu a degaalaga barakcia goobahaas ayay duqeeyeen laakiin warka ugu weyn wuxuu yahay duqaynta lala eegtay magaalooyinka ashdod caskalaan ama ashkaloon sadiriyod waxaana weriye ka tirsa telefishonka aljaziira oo ku sugan aagaa si uu soo sheegaya in magaalada ashkaloon laga maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada waxaana laleeyahay waxaa ugu dambeysay bishii january halkaas in laga maqlo

guutada mujahidiinta al aksa in ay ciidamo israa'iliyana ku weerareen xaafadda warshadaha ee koonfurta galbeed ee magaalada khaza sidoo so, kale waxay sheegeen in ay duqeeyeen deegaanada holid ya yatid iyo weliba afshaloom oo ku taarsan maraka khaza iyagoo sheegaya inay ku garaaceen hoobiyaal wa hadaba iyadoo xaaladan ay socoto ayaa dhanka diblomaasiyadaa dadaal ay socdaan madaxweynaha iraan ee la doortay mascuud eseshkan ayaa waala sheegaa in waraaq u qoray hogaamiyaha dhanka siyaasada ee ururka xamas imaciil haniyawaradaas inay xambaarsaneed farimo xasaasia tan koowaad waxaa lagu sheegay in mascuud beseshkian uuseegay imail hanya in iran ay sii wadi doonto taageerada dadka falastiiniyiinta waxaana uu sheegay in ay taageersan yihiin halgankooda ay uga soo horjeedaan gumaysiga sid iranwaay siwadadnaamaadhanka binadatnimada taau ahayidi amdinamjibdiinia sido ale masuud wheegyii haniya in iraan ayka hayn doonto sida dadka falastiniint ayu helilahaenxuquuqdooda islamarkaasna ay u gaari lahayeen waajibaadkooda

miliishida falastiiniinta ee dadkaasi haystay iyooan qof oo sraln sidooalewaalagu sheega warkan in mudo saacadaa ay ku aadatay cidana isra in tgaana aaaleeyaaxogga hubaysan ee falatinn awa a dagaaaen oaleaha wafdiga kasocda isral ee hogaaminaya madaxlaana sirdoonka isral ee musadayaa dib uga soo laabtay magaalada talaviiv isagoo wada fariimihii ugu dambeeyey ee ku aadan wada xajoodka lakiin waxaalaleeyahay kulammadii ugu dambeeyey ee magaalada dowaxa ay ku yeesheen madaxa laanta sirdoonka waddanka maraykanka ee c i ada william panis iyo dhiggiisa dalka kadar waa dhiggiisa wadanka emaser cabas kamal iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee kadar

isla gudaha israeil heshiiskan waxaa gibihamba kasoo horjeeda xubagolaha wasiirada ku jira ee xagjirka ah wasiirka maaliyada smutrig asagwaheegaa in heshiiska caynkana adamala gaaoaya acnotaynuguuleyst w leyasrawaa ku noqonysa bahdil iyo cab hadii hesiis caynkaasi laaatoadblomasiyaaoco sbain ayaa waxay ku eedeyneysaa wadamada reer galbeedka labawejilinimomaraymadoiaza iyorinaukrain adaa raal wasaaraawadanka sbain betro sanchez ayagu aaywdmadareergalbeedka inay joojiyan siyaadalabawejilinimaaaayuwjaaan dagaladaa socd kaza iyo ukrain wuxuyii adi dadkn au eegno iaaukrain taagerino sababt atanagoo diaaca waninaaalamigaa

ruushka oo ka digaya in gantaalada rudada dheer la dhigo waddanka jarmalka iyo weliba magaalada srabaniska oo maanta laga xuseeyo labaatan iyo sagaal sano guuradii xasuuqii lagu dilay kuman yaal kun oo rag muslimiina iyo qodobo kale laakiin qadar xayeysiina ما تعيش هاي برشة القرآن الكريم كا يعلون تشرع هذا هب عصري هو جوري جاجة أما جوب هذا شق مركز الدار التقوى وحوك وبر يا قرآن كا هب عصري هو أونلاينه ما دوين كات كبران كرتوا قرآن الكريم كا هكدا لو قد عربي جا يعلون تشرع هذا إسلام كا إزدوان قلنا تنوائي سعطا يفضل هو يجار وهي ففاهنا هو دير يا كره حرير نمبر هذا شاشة ذكاء موضوع هموجان دوسيا مركز الدار التقوى مركز الدعوة يلا weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha yaga kowaad ee magaalada london barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan youtubeka facebooka twitterka tic toka iyo weliba telegramka warar qoraalah warbixino iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan boga internetka ayna ku leenahay ee www hb n onnetv com wtaabal aynu eegno haatan war degdeg ah oo imika soo dhacay telefisnka aljazire ayaa kasoo xigtay saray a qudus war ay ku sheegaaan in daqiiqdo ka hor gantaalo ay ku garaaceen aaga la yiadnazarim axe militrdmarmamarzoe kala qaybia wqooyiga iyo koonfurta mareka gazawarkaas intanu barnaamijkan ku jirna ausoo dhacalakin markan aynu eegno dhanka waqooyiga israail iyo xadka

raadiyaha militariga israael ayaa sidoo kale waxau sheegayaa in ciidankoodu duqayn a ka geysteen dhowr magaalo kuyalkoonfurta lubnaan sida magalooyina nahura iyo tayxava war kale oo warbaita isra a tabinsa waalagu sheega in hal qof si baan ugu dhaawacmay duqayn xibula a ka geysatay degana kabri oo ku dhow naxaria waadub bnn wararkan sidoo kale waxaa ka midah in magaalada cabri laga soo werinayo khasaaro weyn oo soo gaaray guryo ku yeel deegankasi degankan waxauu ka tirsan yahay gobolka jaliilta sare waxaana tana ka dambeysay duqeymaha xizbullah saake kula soo kallahday woqooyiga israel hagag imikana reegna wararka ugu dambeeya xiisada badda cas taliska dhexe ee ciidanka maraykanka ee magaciisa loo soo gaabayo senticom ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in afariyolabatankii saacey lasoo dhaafay ay burburiyeen laba diyaaradaha droniska ee cidna aysan wadin iyo weliba aalada kale oo xuutiyintu ay ku soo weerareen maraakiibta xulafada maraykanka iyo kuwa kale ee ganacsiga agaasi gaaf wareegaya maalinimadii shalay xuutiyinta aya waxay sheegeen

oo xog cajiib ah oo lagu tilmaamo ina tahay niyad jab dadka israiliina ay ku sugan yihiin uu kusoo bandhigay waxaana uu leeyahay dagaalka gaza yayaniwar ba ku guulaystaisrailwaa inay aadtaa buleya heshiis haddaba maclumaadkan iyo wax uu cuskanayo ayaynu faaqidi doonaa qoraaga reer israaiil ben dron yamini ayaa xaqiijiyay in madaxa dhaqdhaaa iskacaabinta islaamiga ee xamas ee kaza yayaiwar inuu ku guuleystay wax kasta uu ka dooneeyey dagaalkan islamarkaasna uu maareeyey waxau ku tilmaamay ciyaarta shatranjiga ama jeeska isagoo guuri la yaableh ka gaalay bu yiri israaeil qoraaga ayaa farta ku fiiqay in talaaviib ay haatan ay ta inay aqbasho heshiiskan lala gelayo dhaqaaqa iskacabinta ee xamaas bendror yamini ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska yodicood aranood ee israil ka soo baxa waxauu ku sharraxay in yayansiwaar uu ku guulaystay dhowr arrimood oo hadafkiisa ahaa waatan kowaade wuxuu yiri siwar waxau ku guulaystay in uu dib u soo nooleeyo qadiyadii falastiin si heer caalami ah tan labaad wuxuu yiri wuxuu doonayey in uu geliye dood sharcinimada jiritaanka israa'eil sidoo kale wuxuu hor istaagay buu yiri xiriir dhex mara sacuudiga iyo israaiil wuxul ku guulaystay buyii in la wiiqo xiriirka maraykanka iyo israa'iil waxaanu qoraaga uu sheegaya in dhammaan qodobadaasi uuku guulaystay yaxya sinwar qoraaga waxaa kale uu leeyahay dhammaan arimahan iyadoo laga duulayo waa in israa'iil ay aqbashaa in heshiis ay la gasho xamaas haddii kale waxay sii xoojin doontaa buu yidhi guuldarada israa'iil iyadoo la eegaya buu yidri awood la'aanta in israa'iil ay gaarto guul buuxda iyo hadafyadii dagaalka ee lagu dhawaaqay ada nuu eenetanyahu qoraaga reer israaiil oo ka hadlaya hindisaa heshiiska lasoo bandhigay wuxuuseegay in alaabiib ayla daala dhacayso aba qof oonatanyahuuyaaaayiuissoo horjednetanyaharwualayhindisihiusoo bandigaymadnmrjobaidandhamdbiimey oo ay ku jiraanxitaruuda netanyahuqudiiausoo gudbiewuyiidinacaalenatanyahuwuusicadugu hor yimid hindisaaxabajoojinaababodanaidlmabuyiiinnatnhaftiadaaaa waxaana qoraagu soo jeedinayaa in raiisul wasaaraha israaiil uu aqbalo heshiiska sababto ah buu yiri w kaso araaawa kasi daranheiisaorga reer israaiil isagoo arinkaasi sharaxaya wuxuu carabka ku adkeeyey wax aan ahayn heshiis macno weyn masi samaynarawaxay aloo dhici karta inay horseed u nodaanbu yiri siisocohada asaaraa srail sida dhimahada askarta awood la'aanta dadka barakacyaasha ah ee ka barakacay guryahoodii ku yeel duleedka khaza iyo woqooyiga israaiil dib loogu celin lahaa wuxuu intaasi ku daray in ay jirto khasaare dhaqaale oo israa'iil soo gaaray iyo hoos udhac ay israa'iil kala kulantay maqaamka caalamigaah ee dunida wuxuu ku nonuxsaday qoraagan in dhammaan guurihii xeeladeeda ee ciidanka israa'iil ay ka gaareen dagaalka ghaza si deg deg ah isugu bedeleen guule istraatiiji ah oo xamaas ay gaartay wuxufartaku fiiay in aysanfaaiidimiaulhayn sra asi wado dagaaln oo ay ta in lagu dhameeyo in laabalohesiisan xitadxunaabyii abawlaaa dhignyiiinguusamsinkastoo ay jiranweralheegaahormar laga gaaraywadaxaaudada maalmihi lasoo dhaafay hadana netanyahu ayaa wa ku adkaysanaa in atinib logu laabto dagaala i la gaarayo hadaadasraedaaaaa doonso islamarkaasna <ELL> laga hortago in maleeshiyaadka falastiiniyinta dib ugu soo laabtaan waqooyiga kaza xamas ayaa kasoo horjeeda dalabka israiil waxaana ay dalbanaysaa haddii xabajoojin ay dhacdo in markaa dib dambe aan dagaalka loo bilaabi karin islamarkaasna dadka ka barakacay mareyka kasa qayb kasta oo ka mid ah oo ay ku jirta mareyka kaza dhanka waqooyiga dadka loo ogolaadoaaankusoo gabagabaynaabaramj وركا مانتا سي هاشو هشه وركا بشدا شدن يا معلومات كان هل كان كسو جود بنينو هديات كو سوتا برهن برشدة ام هوري بير برامج انت كو سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته حرونت عافمات كي برايفت ووك إن كليني وحاي بلشاد الصومالي يدقو بشارين الساح إن مناسبة العيد اوقات أي حرونت قيمة دميس كو سميسي baaritaanada dhiigga ee welman iyo welwoman baaritaanadan dhiigga waxa ay ka caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kiliyahaaga heerka shaqada beerkaaga sonkorta ama hemagolobiinka kalshiyomka baaritaanada kala duwan ee thayrodka tijaabada feratinka heerka faitamin diiga baaritaanada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa shan iyo toban boqolkiiba waxaana laguugu sameeyey adeegyada soo socda biokemistry hematology profile iyo vitamin d wellman jheck-up well women jheck-up qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa shan iyo tobanka bisha juun kuna ekaan doonta shan iyo tobanka bisha juulaay ee sannadkan uahaddaba ka faa'iideyso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed ku samaysay xarunta caafimaadka ee brevate wolk in clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad u tayo wanaagsan xarunta bravate wolk in clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada london xaafadda caanka ee shafar bush wixii faahfaahinah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda baaqu-yg tacliintu waxbay hagtaa wadday kugu toosisaa tubtay kuu hagaajisaa tufiya cashar bay bartaa tagtay kugu aaddisaa timaaddana way dhigtaa tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo midaan tabaynaan helne adoo timir beeran karaa miyaa tiin qodaxleh iyo cadaadda tallaalaysa carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay u kaalay macadka barashada diinta ee marso macadka barashada qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee marso oo habka casriga ah ee onlainka dadka wax ku bara waxaa lagu bartaa quraanka kariimka higaadda carabiga tajwiidka iyo toosinta qur-aanka af soomaaliga iyo dacooyinka iyadoo lagaagaha qabtirayo hab online ah faafaahin dheeryah kala xidriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee ramadaan dental clinic hadday ilkahaagu kaa bololeen barmaqan yahayo amay burbureen hadday midaboor la soo baxayaan ileyn ilkahaagu waa bilicde bartii qurxinaysa soo booqoo ballanta ka qabso ilkaha bilicso ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee ramadaan ramadaan dental clinik waa dhakhtar la isku raacay oo subcaddiisu sarrayso dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka hawlgalayaan adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid a ilkabeerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday daaweynta suuska daaweynta ciridka buuxinta ilkaha caddaynta ilkaha daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha حرونتا وين وحي كوتا لا سوق هوسي اغاغار كاستانكا بسسكا احراور احرغيسا قيبتا لباد احرغيسنا وكا كا اورينتال هوتيل دينع كونفريت قيبتا بروو وكا سورجيتكا حرونتا جود اي تلاسوم وحي فافاهيرو هودير تلفون خرير تلفونودا شاشادكا غا